أيقو حلين فرح جدنا وحال كم تاجن هاي هدان هاي محو هاي سياسيين تي وزير ربي دقن كي دلني ربي حوان كي مع العيال كان جماعة وضنا محو هاي دمان ورد بشدة كانوا كلين حنصور وين هنا مدحوينها دولة جولات كا تبلان مدن أحمد محمد إسلام وهولا شقوق مغناط بدة بان نحيسي سالك أو تاجن هاي أنا ربنا أنا نصور وينه runtii waa oo kaasa dadka farxadda ka muuqata ee muddo badan baad halkaan la taagan yahay madaalayaan waa heesayaan wadi waxaan leenahay mudana madaxweyne soo dhawow dadkaagi iyo dalkaagi waa diyaar ku amaanta ee waxaan halkaan ku diyaarsan tiimkii xulka loo xulay in ay matalaan ee Jubbaland tartanka dowlad goboleedyada Soomaaliya oo la qaban doono insha Allah toobar kadib waxaan leenahay ilaahay ku nabad keeno soo dhawow bulshada qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo xukuumad iyo shacab halkan diyaar ku yihiin madaxweyne mar labaad soo dhawow baan yaan ku leenahay anaga ku hadlayna bulshada afkeeda guud ahaan reer Jubbaland maanta garoonkooda ku diyaarsan yihiin si xamaasad leh ay ku dheehan tahay kalgacal iyo maxaa la yiraahdaa maxabay u soo dhaweynayaan guud ahaan reer Jubbaland gaar ahaan dadkii executive-ka ahaa iyo golihii baarlamaanka iyo guud ahaan ciidamadii way joogaan marka hore inaan u mahadceliyo waxaan ku xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo bulshada iyo mujtamaca reer Isbaanyo reer Jubbaland soo dhaweyntii ay nagu soo dhaweeyeen magaalada garoonka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa alxamdulillah nabad baa ilaahay ugu soo celiyay xaaladeeda kalena aad bay u fiican tahay waxaan rabay soo dhaweynta ka bacdi marka hore inaan ka tacsiyeeyo geeridii tiraanyada lahayd iyo shilalkii ugu dambeeyay kii xalay dhacay oo aan isleeyahay waxaa ku nafweyday dhallinyaro ahayd sulbigii ama nukbadii ama dhallinyaradii lafdhabarka u ahayd jiilka maanta kacaya waana ayaan darra maalin walba inaan weyno dhallinyarada noocaas ahayd
وحلا بيرة يا وحلا أبورة وحوف عن مجتمع هذه مجتمع إيمان البوتش جالس نقعد أنا واحد بعد هذا وأنا أرينا هرنا وجه الله إن كوا أن تقول إن تعسدرنا أن بعنا إن فلفلنا أو كورتنا أو دجالنا أو إن تعسدنا وصلنا نقول وحقبة دي عن لنا ما لنا هوش عنا سد بحوفنا كسمان يلا في تركيا ده شلال دورة سيد بيجي مركز لغة صوت تركيا بين دوت بام كيلو طوري وح شو كاي حتى لبنان أو منا كنت جانا عسكر مسؤول كاه منا وكده بيجي من جانا صلاح هاي وشركة دعم وكيل كاه الله الله نستعين عبد الله وان آدي آد وانا حماني وانا تحسيننا ايه قال نبعت هذا معلوم بنوصل نقرصه وحسن نفران عيتها إن شاء الله أنا وجو جد من أهل تعسي إن كوا أن تونون كوا جد من تعسي ده وأن سكعل إنه وأن فلك جيس إنه وأن علب ترى إن تعس وحن مر بدل كهذا لو سوى عليه إن تعس إنه هذا هل قرشة دجال أو مدايسن أو إن سكحلن إن جا سوى عليه داكو في لانكر حتى أمي سوى عندنا إنه ولو بعهني لكن الناس يبدروا وحن كشقين إنه وحن نقطة وح كوساب سان واحد دنت وما داس أي نكشري محاو دورس المحال يستورن محاو كرسي لا ترتوى يا مجتمع هذو ما نو البابابو أو ما نو البرجع ذا الكيسة حال ميت كودي على وكره أي كوبا بان وارين دبعت ذا بس كان تامر كان كوجد بو وقت هذا كشري ووقت هذا عقبات بدن ووقت دورس مر هذيل قالوا وارين سياسة هذا سياسة هي فرتاك تاك هي سياسة هي كرسي لقد بلاوا كحلمان كا كأضيقة يا كمدحونها الرادين يا سبيكر كيا كل مركز اللي يسكون دارو وحل دتكو وحوا وحمير قبل الله هذا اللي يصير هذا لكن وها أصلا إلا فريو حيالها اللي يسكون هذا لقينا تحدر وح كستقوا دباتو خلق الجلينة وأنا الحصوصا كرين ولي ولا اللي يرضوا وأنا الجران كرين سودا كني ماشي وكي يدي مرحلة دي عن صومر وأنا جران كرينه سقاشني يلا بدي يدك ما جاء هذا قدي ما أنا يقحى شري أنت ولا كا وعن حصوصنا يعني وكون يبر مريا إن الدمع إن الدض وحسيه وحي أن سوتها يلا بتنقف إنه يسكر على ساقفك متى جنان كرين وأنا سيبدر مركا إن جران وينه وحي أن شاء الله سامره ما أنت دجنان شاه يحصلوني ده أنهلي نكلي وحي تاي دجنان شاه سياسة ده إيه كلا جور كسياسة دمر بسيط وكل ما عنده إيه دارش إنه دعوة كوسن كوسن هاي النقطة اللي سوره يشيو حد سو إزدواره كصوتها وإنه قاعد دارنا مرحلة دوودن بس إيه ده دارش اللي بدن تلوك تينا ده مراكن كو قرنية سواء ده سوين شر دار دارش بغلار سنة يا هاد على كذا أنت شيء تاني يحكي شري ما هذا مالين سا النجا كواس إنستيوشن يا شرعي واحد يسكح كميان بمهله يعني أو واحد حكم كنا وياي أضي قبيل واحد وحكى الحكومة ياي أو أي تهاي ما تغنى عدة وحفلنا يسوي من المتجه كلا يمان يسوي قريقة وياي يا قبيلك واحد صرنا واحد جرن كرتان واحد يكين كرسي هي مشكلة دو أنت هاي سامي يا لان كرسي هدي مركا أنا كيف كريم ولي عد كستو مسؤولية ده هاي ساي أين الجراني وحمر كاميشة يا الله وارن آدي آدي بعتوه حمر ما نسوت إنه حمر كوال عظم وحال الدور شهر الله قبته سلا الله قبته استيد ولي الله ما رضى الله قبته أنا دي ويدي يا مانتا قد بالي جسوا يا وحال قال يا دور شدينا قوانا وحان سبينا وحان ناقرن لبع عصمت قول بالي يا إنا كسماي يجر بهرني كو قوانا شو بلان ما أنت ما كتها لسه ما تشوفتها. شو هذي عينا بالوسي داي وعقار ما شو هذي سقى شماد كلا بالله ما أنت صان قطه شو هذا ما شو هذا بالور هذي كره. شو هذا إن ما أنت نقطه إن إياه ذو كتها لسه وحكى هذا درن وحي وطن ورقد جورا ترى قبل كجد شو بلان ما ملك شو بلان كان ما هو شو بلان أنا وأنا المامور إن شو بلان حكي شوفتها. شرعي بأنا كي ورقد نين سو قرو ولا ليه مامولك هذا دولة ويا كاني وحان كل ما نقول بوريك تيجي بلانا ورجع بلانا يا عندنا قارب من شو بدي ما كسر قدمي
doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay dhacdo waa sax waxaan rabnaa doorashadaas inay dhacdo waqtigeeda ku dhacdo dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyay waxaan ku heshiinay doorashadaas inay dhacdo state walba oo laba meelood ku qabto waxaan diyaar u nahay inaanu qabanno oo labadii meelood ku qabanno laakiin waa goorma waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomihii gobolku uu tago ee ku-xigeenkiisii uu tago ee maamuladii degmooyinku ay tagaan ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay doorasho kuma dhacayso waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyana la fuliyo aan dirno guddi xaggeen u diraa dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saarantahay madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe ee dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed waa inay kala lama noqdaan ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa dharkan aan tolanayaa sidaa la ii doorto no ma dhacayso taas waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilaahay war muwaadiniin baan lahay xuquuqdayada aan helo waa shay meel looga wareega aan lahayn waa in la isqanciyo shalay baheed 2016 waxaa la yidhi school of bluesyaha loo diyaariyay doorasho inay ka dhacdo maxaa bedelay maxaa keenay in school of bluesyaha laga soo wareejiyo taliyihii baa intuu hadlayba wuxuu ku hadlay hadal ah kaambeyn iyo madaxweynihii xilligaa joogay iyo sida loo dhisay iyo qaabkuu noqonayo idan dhexdhexaad ma noqon karaysay noqonaysa waa inaan kulligeen ka wada taxadarro oo ay noo sinaadaan dadka musharaxiinta iyo doorashada iyo see u dhacayso ay noqoto mid dadku ay u siman yihiin oo qof waliba uu ku qanacsan yahay waxa dhacayo la tixgeliyo waa in konseenka iyo cabashada la tixgeliyo annagu jubbaland waliba wuxuu yidhi waxaaruhu hooyadood geerida way ula siman yihiin laakiin mareegta u dheer waxaa annagana haysata kuraastii iyo deegaanadaan ku qaban lahayn iyo caqabad inay weli gobolkii gada naga haysto oo dowladdu ilaa hadda ay jabhadeen ku jirto dowladnimadii noocaa looga gudbay waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dowladda federaalka doorashada aan qabanno xilligaan ku ballanayna ha lagu qabto hana la soo wareejiyo maamulada hana laga saaro jabhadaha iyo warqadaha calaamada jubbaland ee maamul walba la qoraya askartu ay qorayso ha laga daayo waxaan leeyahay ha la tixgeliyo dadka musharaxiinta anu maanta musharax mayi uma sharaxni dowladda federaalka kursiga madaxweynaha iyo speakerka midna uma sharaxni laakiin maxaan rabaa waxaan rabaa ma doonayo inaan anugu chief campaigner noqdo anoo mas-uuliyad kala haya ee waxaan rabaa wax loo siman yahay oo dadku xuquuqay wada leeyihiin inay meesha ka dhacdo oo aan tixgelinoon xaq dhowro dadka wax cabanaya waxay ku hadlayaan ay sheeganayaan oo laysu yimaado oo waddankan la badbaadiyo shir badbaado qaran laysugu yimaado la taabto dadka cabanaya maxay ka cabanayaan waxaa la sheeganayaase maxay tahay waxaa laga hadlay kuraasta somalilan waxaan rabaa inaan waxyar iyada ka sheego somalilan waxay sheegatay waxaan nahay jamhuuriyad madax bannaan laakiin 4.5 wax lagu qaybsaday dadka waqooyi ka soo jeedaay waxaa la yidhi kootadooda sidaa la yeelo sidaana haadeen inta xal laga gaadhay 2016 markaan ka hadlayna waxaa la yidhi wariyaha mas-uuliyadda ugu sarreeya waxaa la yidhi waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maanta waxaa jooga saddexda qof ee ugu sarreysa madaxweynaha iyo labada guddoon ee baarlamaanka nin ka mid oo guddoomiyaha aqalka saraha oo ka soo jeeda deegaankaas waayo cidda ka mudan ee maanta lagu ixtiraami lahaa waxa uu kaga sii daran yahay weliba inuu yahay aqalka sare oo matalaya dowlad goboleedyada hadduu dowlad goboleedyada matalayo aniga maanta uu matalayo jubbaland aan joogo ma wuxuu matali waayay midda uu ka soo jeeda magaceeda uu ku sheeganayo qaabka ay tahay baa ku noqotee ma inuu matali waayaa suurtagal noqonaysa waxaan ku baaqayaa oo meesha caalamka iyo dowladda soomaaliya iyo saaxiibaday dowlad goboleedyada kulli ugu baaqayaa waddankani wuxuu u baahan yahay badbaado kullamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelayaa yaan laysugu jawaabin waxyaalo keeni kara dhibaato iyo mushkilad waan naqaanaa dhibaato wayna soo martay meesha inay gaadhiseena waan garanaynaa
aan ixtiraamno xaqa ay leeyihiin dadka wax sheeganayay waa in la jifgarayo la saxo waxa laga cabanayo waxa la tabanayo waa in si cad baan u sheegayaa oo si hoosaan u sheegayaa oo kor baan u sheegayaa Jubbaland ay u madax banaanaato doorashadeeda iyo deegaanadeeda waa in madaxda qaranku hadday madaxweynuhu uu yahay musharax waa inuu brosesska ka dhex baxa doorashada oo ula sinaado musharaxiinta kale banaanna uu ka istaago waxaan diyaar u nahay cabashada laga hadlayay haddii guddiyada inta aan hadda soo sheegnay afarta aan soo magacownay labada xalinta khilaafaadka iyo labada fiid aan soo magacownay guddiga heer federaal haddii lagu sheego inay khalad ku jiraan waxaan diyaar u ahay afarta waa inaan la noqono oo afar kale ku soo bedelno annagoo tixgelinayna cabashada ay sheeganayaan dadka musharaxiinta markaan taa xalinaan kadib waxaan galaynaa inaan kuwii kale aanu keenno yaa la ii soo dirayaa inaan doorasho qabtaan rabaa sideed qofitaan magacaabo saddex baan ku soo daraynaa sidaa la yeelo oo yaa qabanaya waaye waa inaan ka taxadaro waan ku celinayaa 1, 2, 3, 4 Jubbaland doorashadeeda waa inay u madax bannaanaato deegaanada gobolka gedana waa in gacanta maamulka lagu soo celiyo oo ayna noqonin warqadaha iyo istaamka iyo maarkada calaamada ay Jubbaland leedahay inuu kolba askari intuu qaato maalin walba iyadoo qalloocan oo khaldan oo dhinac ka jaban aan la keeni karin war waddankan aan garanno meeshaynu ka nimid maalin walba dadkayaan la isku dirin banaan baxayo ha la sameeyo kebin odaygani kan ha caayo kani kan wax ka sheego ha la isu wada taana taanay maxaa ka iman karaya berri aad baan uga xumahay qof ogaa waxa aan soo maray inuu maanta garan waayo xaaladda aan ku suganahay sideeta waan ku baaqayaa waan soo jeedinayaa waan soo dhoweynayaa ma bisla aan isku soo noqonno aan ka wada hadal cilada taagan meesha ay taagan tahay aan ka wada hadal cidda wax sheeganaysa waxay sheeganayso waa dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada aan saxano dadka wax cabanaya waxay ka cabanayaan musharaxiintu ha u sinaadeen doorashada oo waxaan shalayba ku diidaynay daraadkii 2012 ku diidaynay maanta qofna lagama aqbali karayo aad baad u mahadsantihiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa war shabaabna maalin bayna isu tacsiyeynin oo dhibkiina nagu taagnaan waqtiga siyaasadda kala guurkana dowladda Maraykanka ee 2300 sano dastuurka qoratay ku kala baxaysa annagana waxaanu ku kala baxaynaa kaaba qabiilka iyo qoriga akeega u yahay meelna ma geynayso aad baad u mahadsantihiin soomaaliya ha loo turo ha la garto meeshii joogto arrintaasi dhowa ha loo fiiriyo arrinta Jubbaland waa muqadas gobolka gala doorashadiisa waan ku celcelinayaa waan ku celcelinayaa ma qaban karo doorasho aanan gada ka qabanaynin Kismaayo inaan ka qabto diyaarumay aad baad u mahadsantihiin